وعنا ولاكسنا بالا خيارتنا دا وانا يساي ميل كستود جوكتان با كسو دوادا مركلا يبرنامج كيدي فلاقين تا قضا بضان كسو قادنا ينو وحا كاميدا ديار غرو حوغن او كسو دا مغالا مدح دا يتوبيا ديس ابابا يو مدح دا عالم كو هدى اسكو ديارين ايسا ان ايكا قيب قلان هشيس كبالارن اي ايكا لسحيحان ايا لبضا دل اي سومالي لان يي يتوبيا كاسي او دوان كقبسو ميدونا مغالا مدح دا يتوبيا ديس ابابا iyo dhinaca kale xogaha hadda soo dhacay oo sheegaya musharaxa xisbiga wadani ee Cabdiraxmaan Ciirro oo Fiidland madaxdeeda la kulmay gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Fiidland oo markaa kulan la yeeshay hadda markaa ku cadaadinaya oo ka codsaday Fiidland in ay ka hortagto aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ay Itoobiya siinayso sida oo kalena ay olole ka gasho in markaa xuduudaha wadamada Yurub qaar haddii isku diyaarinayaan inay aqoonsadaan Soomaaliland in dib loo dhigo aqoonsigaasi oo la joojiyo buu yidhi iyo cidda u fududaysay ee kulansiisay wasaaradda arrimaha dibadda ama madaxda dalka Fiidland iyo Cabdiraxmaan Ciirro faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa dhinaca kale waxaa maanta xisbiga wadani ka baxday gabadhii rug cadaaga ahayd ee markaasi la odhan jiray Samsam wadani oo hadda sheegtay in ay gebi ahaanba xisbiga wadani ka baxday kadib markii qaranimadeeda ay difaacayso iyo marka dal jacaylkeeda iyo dad isku wadideeda uu kula culoobeen mas-uuliyiinta xisbiga wadani oo u bixiyeyba Samsam Huwan taasi oo ay kula culoobeen oo ay markaasi ku dacaayadeynayaan qaran jacayl jacaylkeeda iyo marka Soomaaliland jacaylkeeda waxaanay qashiftay marka xogo badan oo sheegaya in uu wadani ciddii Soomaaliland jacaylba uu cun la yahay oo qaranimada Soomaaliland uu hadda dagaal kula jiro qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Agaan ku bilowna barnaamijka ee diyaar garow xoogan ayaa hadda laga dareemayaa wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya gaar ahaan caasimadda dalkaasi Itoobiya Addis Ababa ayaa hadda isku diyaarinaysa in ay martigeliso kulan ballaadhan oo ay yeelanayaan madaxda wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya madaxweyne Muuse Biikhi Cabdi ayaa hadda markaasi laga dareemayaa in loo diyaar garoobayo booqashada ku tagaya caasimadda Itoobiya Addis Ababa halkaasoo mas-uuliyiinta kala duwan ee markaasi Itoobiya iyo caalamkuba ay hadda isku diyaarinayaan in ay halkaa ku soo dhaweeyaan madaxweyne Biikhi heshiiska taariikhiga ay kala saxeixanayaan Itoobiya iyo markaasi Soomaaliland kaasi oo markaa ra-iisul wasaare abi ku dhawaaqi doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland wadamo badan oo Afrika inay hadda sidoo kale ku xigo doolaan iyadoo Soomaaliland noqonaysa wadanka 15-aad ee ku soo biiray midowga Afrika. Hadaba madaxda kale caalamka ayaa hadda iyaguna waxa ay wadaan diyaar garow ka qaybgalka markaasi xaflada ballaaran ee aqoonsiga Soomaaliland laga dhawaaqay caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta hadda la kulmay mas-uuliyiinta labada wadanba mas-uul sare oo ka tirsan diblomaasiyiinta Mareykanka kaasi oo la socday waftigii Kongreska ee yimid ee caasimadda Soomaaliland Hargeysa ee la kulmay markaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliland. Ninkii la Dr. Al-Khalafala ayaa maanta la kulmay madaxweynaha dalkaasi Itoobiya Digsale Weeg Sawde isagoo horena ula kulmay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd iyo markaa madaxweyne Muuse Biikhi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed. Hadaba hadda waxaa la sheegayaa in ay Al-Khalafala Dr. Khalafala iyo markaa madaxweynaha dalkaasi Itoobiya Dr. Sahle Weeg Sawde ay ka wada hadleen sidii markaa horumarka ay labada dal iyo qaarada Afrikaba hadda u soo hoyday kaasi oo labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya danahooda ay ka tashadeen oo Soomaaliland aqoonsiga Itoobiya ku dhawaaqaysay u horseedayso in wadamo badan oo markaasi Afrika iyo caalamka inay ku dhiiradaan oo xafladan ay noqoto mid taariikhi ah qabanqaabo weyn ayaa la socota. Hadaba iyada oo sidaasi hadda maalmaha soo socda ay noqon doonaan maalmo taariikhi ah oo Soomaaliland guul weyn u soo hoyanayso, waxaa hadaba lagu xamaanayaa hadda oo warar hadda soo baxay ay shaaca ka qaadeen in ninkii Cabdiraxmaan Ciirro isna olole ka bilaabay Yurub oo markaasi loogu hortagi lahaa aqoonsiga Soomaaliland
Puntland uu falowgeeda ku jiro waxaana hadda la sheegay inuu la kulmay madaxda dalkaasi Finland waxaana la sheegay in kulankaas uu la yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland wixii uu kala hadlay hadda uu qarinayo kaliya taa wuxuu beejkiisa ku soo qoray kulankii ugu horeeyay ee uu la yeeshay ergeyga Finland u qaabilsan geeska Afrika oo marka den la sheegay in isku beel yihiin isku hayb yihiin oo la sheegay marka in arrimahan u fududeeyay in madaxda sarsare ee Finland la kulmo kaasi oo Cabdiraxmaan Ciir xitaa kulanka uu la yeeshay uu sheegay inay mid dantay geeska Afrika iyo nabadgelyada iyo waxa uu yidhi waxaan kala hadalay doorashooyinka sarsare ee Soomaaliya laga qabanayo laakiin mas'uuliyiintii sare ee la kulansiiyay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland iyo marka madaxweey kale wixii uu kala hadlay wuu qarinayaa Soomaali u qorin beejkiisana Soomaa u dhigin ciro waxaana xoogaa haddana soo gaadhay ay shaaca ka qaadeen markaasi in uu arrimo marka xasaasiya uu kala hadlay kaasi oo ay ka mid tahay in Finland ay joojiso haddii ay ka mid tahay wadamada Itoobiya ku xigi kara ee aqoonsanaya Soomaaliland sidoo kale olola ay ka gasho in la joojiyo aqoonsigaasi oo dib loo dhigo ilaa inta doorashooyinka la qabanayo annaga hadhow toola hawsha fududayn doona buu leeyahay dhinaca kale waxa uu sheegay markaasi ciroba la yidhi marka uu hadda dadaal xoogan ugu jiraa in Finland uu ka codsaday marka Finland inay cadaadis ku saartay Itoobiya inay joojiso heshiiska aqoonsiga ee Soomaaliland Itoobiya markaasi aqoonsanayso Soomaaliland kaasi oo ciro u arko inay marka khatar tahay oo geeska Afrika nabadgelyo darro ay keenaysaa buu leeyahay marka arrinta nabadgelyadan kala hadlay uu sheegayo waxa uu markaas uga dhigayaa balaayri Finland in heshiiskaas xasilloon darro keenayo haddaba xogahan ayaa sida oo kale waxa ay sheegayaan in uu ku qalciyay ama ku dooday Cabdiraxmaan Ciir uu leeyahay ilaa doorashooyinkaasi dhacaan mooyaane wax heshiisa oo Soomaaliland lala geli karaa ma jirto oo aqoonsi aqoonsigaasina dib ha loo dhigay buu leeyahay tan ayaa waxa ay tahay markaasi madaxda wadani mid ay caado ka dhigteen oo markaasi ay ku doodaan boosi ee public oo fagaaraha ayuu sidoo kale doodu ka qayb galiyo English ayuu ku sheegay xogayaha markaasi qaybta warfaafinta iyo walaa qaabilsan kale ee galaal ayaa sheegay in Soomaaliland hadda in la aqoonsado ay qalad tahay dooda waanay hore u soo gudbinay isagoo si public ugu doodaya goob marka barta eegas ama Twitter oo xitaa madax badan oo caalamka ay ku jirtay kaasi oo uu ku doodayay marka in ay dhibaatooyin keenaysa haddii Soomaaliland la aqoonsado tii ayuu hadaba ciirna ku daba taagan yahay baa la sheegayaa waxaana xoogahan haddana soo gaadhay xaqiijinayaan marka oo ay tuug weyn ka muujinayaan marka Cabdiraxmaan Ciir oo qaloolaha ku jirada ee ka dhanka ah qadiyadda iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland hadaba sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahir axmed ayaa isna maanta sheegay goob fagaaraha oo moqtay munaasabadu balay gobolle halkaasi mas-uuliyiinta kala kulmay waxa uu markaa ku dhawaaqay maxamed kaahir in Cabdiraxmaan Ciir ilaa hadda uu ka meereysanayo heshiiska aqoonsiga Soomaaliland oo waan ogolahay aqoonsiga Soomaaliland iyo soo dhaweynaya memorandum of understanding ka heshiiskaasi hadda si rasmi ah loo saxiixay Soomaaliland lagu aqoonsanayo marna afkiis lagama hadiyo Faisal Cabdi waa waxaan ognahay gudoomiyaha iyo musharaxa xisbigaasi u cid in uu si publica oo markaasi dheerinaa leh mar walba u sheego in uu heshiiska aqoonsiga Soomaaliland soo dhaweynayo oo uu taageersan yahay tabtaasoo kale ciro uma odhanayo uu diidanyay inuu yiraahdo waan taageersanahay marka waxay tani caddaynaysaa hadaba ololaha oo tuug weyn muujinaysa in hadda ololaha ka wado markaasi yurub ay tahay mid image xun iyo muuqaal xun uu ka gudbinayo heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya farweyn ayaana hadda ku godanay kaasi ciro.